سلام الله صاحب يال سودو هذا ومرك ليه موقعك وحرة سيد عدد بو موقعك أن كودين تدو جد كلين هديت هاي مرك وهذا وشارك نعصب بقطع كوا عصني ياسين حرس له إن كوسو بيرتو أكمل نقطة كم أن كون أي سمر كان وحرة هدي أرجوك تاني آد يا أو مع سنتي وحني وذا موقع جوار صدوت إلك عصب ولا شيء أي موقع صدوت موقع كان وحكوك رباشي سا dadka ilka cas ku dhigan magaalada neerub ficil xun ba ka dhacay dil ba ka dhacay kufso ka dhacay waxa la ilka cas ka dambeeyay walaal mar gaar ah qaabka uu hadlayso ila daawada kadibna hadalladeeda ayaan falanqeyn doonaa waxa soo kale inii shugi doonaa dadka meel ay la hadlayso daashaba ya ayu hal odayaal fulayeen ma fahanteen ilka cas shooladii dadka dhamaan weydana gacanta maaritaan gacanta si uu inta somaritina sa somaritina gacantaas والله بالله قاعد انتس انك وش قيني يا ايها القحبه وحن هذا الشر رق السبن كان شو بيسئ وبدين يرتا واس قبي قد انا وحن كنت ما من غيرن وايبه سامات ورنين رق والله ميدو فخود ان بيسا اوغلا لنيان والله نيك مناغين نيك غورسدي مسكو هذا قرتون بدو وش كسنتين لوانين او تشيو هدا وا 200 ايدو مشى هدا كونتنتيني الكا عسي عر ان افكينا كم غرو labada oday ee duqeyda ee istubunnimada iyo laqdabaha laqdabii iyo ilaah markaa meel ma wada maraan bal yidhi isku heshiye habeen walba inta la soo xambaarta dadada qabil naxibka haya wallahi fadan waxay ku fiican tahay in rag qaar ee meeg la qaadso macnaheedu rag fara badan oo jiraan ay macnaha kaada la fiican tahay hadalada ma kala fiirin macnaha waxaad dareemi kartaa inay tahay gabar runtii kartay badan gaadan waxaan ilka casay isku rariyeen sabt macnaa ilka casay u difaacay suxuwiyaan maala hore gabar walaashayna oo liiraad riyan bajaj ayaa la dilay inkastoo romas treble ay jirto leeyahay riyan muqaalkaas baranga aan bay u sameeyay markay qeylinaysay oo had baartan u socdaan koor dhicinin oo dawladda ay ku hoolan tahay aan macnaa koor laakiin hadaan hor dhacarna badan macnaa ay soo bixi doonaan عبد وين إيه صوب حدنتا يا أمري قبل عمرك يلي دي المرك إن وحد عضي إن قل نلي راس اللون إيه بيرك على محسن نلي راهذي تربضن إيه صوفرته قل كاس إن وحلوه يستي اللغة اللي نكلا إلك عسى قيس وليه هاي إلك عسى كدم بي أوكي هذا كهر ويل مجرتنا بس ويل صوماليات بواحد اللي ودي حامد يسلي niman bay tahay qabteen arxan daran ba wiilkintay suxun u direen bay hadana muuqaalka duubteen dhacdo markay dhacdo waxa la yiri ilka casaa ka dambeeyay wax kale aadan dhacay oo macnaha magaalada ka dhex dhacday waxa la yiri ilka casaa ka dambeeyay ilka casa oo wiilkiisa intuu meel soo fadhiistay qof ba aysan dhahay wiilkii lama arkin markii laga soo tagay fanaanka hadda aysan isteen sharan qoy saacaaniin oo raab macnaha dagaal fanaad ka dhexeeyey markii laga soo tago wiilkii intuu ninkaa soo fadhiistay qof macnaha fanaan isagoo colaadan lama arkin isagoo dagaal waxa ku arkay ku jira lama arkin dawladda uu samayay waxa lagu heesto hees ninkaa maadaama fanaan u yahay rapper u yahay dadka Soomaaliyeed macnaha saameyn ku dhex leeyahay heesiisa wuxuu shodad ugu sameeyaa dhahir leela tiimkaasu waxa kali xeen ninkaa lagu heesto waxa weeyaan heesahaada maxaa ugu soo darsataa tiimkaasu hal marka arinno jirta ay raayeen idin sheeg anigu ilka casa waan garanayaa ilka casa anigu waan garanayaa ilka casa waa fanaan Soomaaliyeed waa nin karti badan waa nin dhiig badan waa nin macnaha ragnimada wax ka yaqaan si sax ah habeen hore rag macnaha caaniyiin haysteen markuu macnaha dhibaatada loo geysinayo ceebto weligiis qol muu qabsanin qolku soo qabsaday oo la hadlay ruux wiirane oo anigu saaxib yaal waxa sheegiseen shaqo kuma lihi gabadha weyn adeertay dadka laga dilay baan ka mid ah ayuu yiraahday inin maanta aniga gabar igu xaasan inii muwaadintii buuraan inuu tii joogaa dhacda intee ka dhacday Yurubi aniga tii joogaa Mareykanka joogaa muxuu dhaa markaa maxaa qaldan ku dhaa ragii wallahi way isku yixeen way isbedeleen camal hadallada boqoro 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 oo rajoota markaa laga leeyahay wax weeye in ninka dambi loo saaro waxaa raa in macnaha asaga barto inay macnaha raggaas u barto isbartaan isdhexgalaan bay doonayaan waa tan inaa koos garaysay baa isdhihi karaa in markasta fanaankan wax laga sheego isla markaana been awr lagu samaysto haat mar gaban waxay leedahay wax weeyaan war fanaanka iska hara saaxib yaa qof aqlu saaxiba uu fahmi karaa
ninkaas fanaan Soomaali buu ahaan jiray. Marar badan buu wuxuu u soo hayay Soomaali, mar kasta wuu sii Soomaali macna iyo dhinaca dhibaatada ku jirta waxaas iyo haysii South Africa iyo haysii badan ka fiiriso. Nin wuxuu ahaa wadanimo tir badan ka muuqato. Soomaalnimada markuu wax ku waayay xaniyaha reerkiisu u koray. Soomaalnimu ku degay macnaha ninka ilka casaga beenada uu sheegay waxa ma qarsado. Nin macnaha wax qarsado maaha ninkaas nin munaafiqi maaha. Soomaalnimada uu ka degay wuxuu koray reerkiisu u koray. heesaha uu soo qaaday meelaha uu ammaan iyo macnaha dhulka ayay degan waa. wax lagu baray qorixi, baari iyo wax afdheer iyo wax lagaa sheekeynayo. wax lagaa sheekeynayo war dheer wax lagaa sheekeynayo heeska isku jirto dhulkiisu ku baraya. Soomaalinimadii macnaha wuxuu dhahay inay qaata. dad waxaa jira Soomaalinimada macnaha afka wataan laakiin gudaha markii la fiiriyo qabyaaladii ka buuxo. isagu Soomaalinimadii wax ku waa. Soomaalinimadii wax ku waa isagu. maanta ma jirto qof Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay ku weyntahay oo la garab istaagsan yahay wallaahi inaysan jirin. hal fanaan arkay oo dhalinyaro oo la yiraahdo Salax Sanaag bise ninkaas unbay Soomaalinimada ku weyntahay. nin kaloo maanta Soomaalinimada ku weyntahay aniga waa isdhihi karo ma jirto. waxay marka haddaa macnaha ku haystaan maxaa xaniyaha reerka u kortay oo reerka macnaha uu haystaa haday noqoto. maanta Soomaaliya siyaasadeeda waxa lagu kala qaybsadaa qabiil. anigu inta badan muuqaalada aan sameeyo waxaa laga hadlaa qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo inay dhibaato inay leedahay laakiinse sida saxda ay waaqab saxda iyo Soomaali dhex jiro wax weeyaan qabiil lagama goon karo. ninka maanta tuu fikiraa xaniyaha reerkiisu kore waa caaqil weeyaan. haddii qabiilkan hadduu lacaan uu ku xadgudbinayaa ismicnaha inaad dad iska caasoo maameesheeda laakiin reerka u haysta reerka fanaan waho Soomaali shanta Soomaali sheego afka wado hooshaas ka wado ilka caas marka raadadu fahmay. هذا حاسو فنان سومالات أو أنتو قرص غير حلي إن دي ولشي باتينو وأنا تاير سنة وأنا دوران وطلق عشريان و إن إيفا بالكو شيء سولي you see ما أنت هالك على مريا فنان كسوماليات سومالي إنك أنتو كسر دورير أكرة على مريا وحلاي مرك إن اللي سكالك غالي يو على الله ريو بين بين القفل قب بين أورتورت مونك تنسي صحلا dayarta tiktok isticmaalaan waqtiga ku bixinayaan wax la qabay ka sheekeynayaan waxyaalaha ay ka sheekeynayaan long last markay macnaa dhintaan xaqiiqa cadid baa garbaha soo saaraya macnaa la weydiinaya waqtigaas waa la weydiinaya in macnaa luux lagu soo diro qof macnaa uu qabiil kugu taageero luux haddii aad u af laga diris waa lagu qabsanaya guntii googooda xaalku ila dheerada ugana baxay waxa weeye ulajeedkiida war ninka haddii qabiil ku haystaan ogaadeen baa taa ku haystaa meesheeda haddii kale aan ahayn ninka asagu qalad ma geyn waxaana ma sameeyo xaniyaha reerkiisu saaran yahay ee dhibaatada iyo been awr laga faafinayo hal iska daa intaasaan muuqaalka saaxiibyaal ku soo gabagaynayaa hadday tahay marka koowaad oo channel kale soo booqato waxaan ka codsanaya inaad ku soo biirto aad ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaana u xiran haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantahay.